Wasiirka waxbarashada Soomaaliland ayaa hor yimid xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland. Wasiirka oo su'aalo laga weydiiyey shaqada uu bulshada u hayo ayaa waxa uu muddo ka badan 4 saacadood oo xiriira su'aalo ku wajahaya xarunta aqalka wakiilada. Xildhibaanadii ugu badnaa ee golaha wakiilada ayaa ka baxay xarunta golaha wakiilada xilli wasiirku ka jawaabayey su'aalihii ay weydiiyeen, waxaana isugu soo haray xubno kooban oo ka mid ah mudanayaasha golaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ahaa mas-uulkii su'aalaha la weydiinayey ayaa waxaa dhammaan baxay xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey. Wasiirkuna waxa uu isagu haray xubno kooban oo goobjoog u ahaa inuu ka jawaabo su'aalaha ay weydiiyeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif, oo dadaal badan iyo hoggaamin bisil muujiyey, ayaa mudanayaashii joogay u sheegay in lala xisaabtami doono xildhibaanada baxay. Aad iyo aad baad yaan ugu mahadnaqayaasha guddoonka iyo xildhibaanada su'aalaha weydiiyey, xildhibaanada kale iyo tiimka wasaaradda iyaguna waxaan filayaa 5 saacadood baan fulinay, 5 saacadoodba iyaguna heeganka ahaa. Suurigan galay markaan suuriga galay baan isbalaa xildhibaanadu waxay ku moodaan baan inaad qis dooratay. Horta waxaan ugu horreysiinayaa sidii loo kala horreeyey. Runtida ceebayna nagu tahay in aynu mas-uuliyiinta intaynu dalbanno sida qof lumar u baxay oo 10 qof ku soo haraan kasoo dalinta calaanta lahaydayan ahayn. Haddana hadhow in qof uu horrado in hadalka la siiyo sida uu calalo. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka CBA, Hargeysa.